عبدالغني مركا ان انكويدية حلكي نيكا اتكا قادين ودوبة داريت باخدك كجيري وحوشاق ان خلاف ودح يساقي مدحوينا اذيه واديدين تهي اذيه من بارلمان باتهي وحلوان باتهي مسافينكي وحتى حكومة دا قلت مدح الانستوشينا مدح بنان او كلام مدح بنان حديد واحد دعوضة كذا بحلكي لقا قادين ان لون مرين بروسفيكر صحة اما ودفع على قادين ودعوان كرا محكمة دا وفران انا مركا واحد لانو هاي انتاد حنقلول سجن في دلكا أوفرني يا عبد القني وكجوابي كرا وانسينه عبد القني صدم سكان بانكوسين أنا كجواب مدا. عبد ما يكاد يهدي خجلان ما قصاري بطلع وامنش كذا. إن إذا كلفتين وحنا كوي ذينا هنا العكس وقادتين وأتسيدا كوردين دوبدارد. فتح قوبيه كري بطلان مدقنا ولو تينا بطلان قوبيه بدان او سوطة جاي او سوطة سريوية فتح او كسو غاتي وحاو مدقنا كسو مي دفك لكادي من نورة تينا يهين انو موهين ولي سيستم تيبا كتيرا كمبه من وحن كوها اللي انا وحن السرعيات واتب قروا ما كشا قيسي دا سيستم نظام نظام كادا كجرسي قروا ما كشا قيسي قروا ما تمادد ما كشا قيسي قروا وان ايمان ايا وان مغانا ليدي وان ايمان ايا وان كدب الكرا لين كرنا واتي كرا تنان جوغانا وان مغانا ليدي waataay kulanti wacan mar kale waad jirtaa ibraahim cagayro ilaa socodsiin ee barnaamijka waxa ay la tahay dooda jimcaha ee galabta oo kale aad BBC ka dhageysataan galabtan waxaan ku eegaynaa muranka todobaadyadan hareeray maamulka Puntland ee horseeday in xilki laga qaado gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobe Daareed kadib markii 49 xildhibaan ay u codeeyeen inuu xilka barneeyo khilaafka ayaa waxa uu xogeystay kadib markii gudoomiyaha xilka laga qaaday uu ku adkaystay inuu wali yahay gudoomiyaha saxda ee baarlamaanka maamulkaas hase yeeshee xildhibaanada maamulkaas ayaa todobaadkan waxa ay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil u doorteen inuu noqdo hoggaanka cusub ee baarlamaanka waxaa soo baxay khilaafka in uu gaarsiisan yahay meel ka baxsan baarlamaanka dooda ayaan umurahaasi ku faaqdi doonaa oo waxaan nagala qayb galayaa xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobe Daareed gudoomiyaha hore ee baarlamaanka khadka taleefanka ayuu ku jiraa dhanka kale waxaa khadka kaga jira xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Maxamuud wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii soo abaabulay mooshinkii xilka looga qaaday gudoomiyaha Cabdixakiim Dhoobe Daareed dhanka kale studio Nairobi waxaa nagula sugan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud dhaqane oo ah khabiir ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka studio ayuu nala jooga han aan ku bilaabo xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobe Daareed xildhibaane waad mahadsan tahay waqtiga qaaliga marka xigta maamulka cusub ee baarlamaanka ma la shaqeynaysa anuu gudoomiyihii hore miyihii aan ku saxo haye gudoomiyaha xaqa baan ahay xildhibaan waan ahay laakiin gudoomiyaha ahay haye marka aan ku saxo inta horta aan laakiin xilki waa laga qaaday mushin baa laga keenay baarlamaankii baa la hortagay sidaana codka ku weysay dalku sharciyad buu leeyahay haddii sharciyad lahayn malay waa sax xilkii waa laga qaaday haddii aan sharciyadna marna sharciyad jirinna xilkii aan ahaya waxa kalena waxay noqon doonaan waxa waxba ka jirin waxaana dadka kala saari doonaa waxa u yaala oo ay qorteen haddii nidaam jiro weeye hadday dee si kale wax u jiraan waa meesheeda iyada laakiin maamulka baarlamaanka waxay sheegeen in ay sharcigii mareen gudoomiye ku-xigeenkaagii baa qabtay mooshinkii waa la keenay waa loo codeeyey sanduuqii adiga lagugu codeeyey baa lagu codeeyey oo la yidhi ninka uma baahnin hasii socdo brocedure bay leedahay ay wax maraan brocedurekiina ma ay marinin hal habeen baa waxa wada dhacay weerar iyo dhaqaale in la isticmaalay iyo mooshinka oo la gudiyey mooshinkana waxa weeye brocedure saxana ma uu soo marin waayo brocedure waa institution waxani nidaam wax loo maro ayuu leeyahay iyo brocedure la maro procedurekaasi kow uu khaldanaa laba waxa ay sheegeen oo ay soo doobdoodeen oo eedeynana wax alaalay wax ka jiray ma jiraa xeelosaadkay ku qoran tahay golu xeelosaad buu leeyahay xeelosaadkaasi ku qoran tahay wuxuu gudoonka xilka ku waayi karo laakiin baarlamaanka inta hortagtid maxaad inta haatan aad ii sheegaysid uga hor sheegi weysa u dhihi weysa waxaad wadaan waa khalad anaana saxa halkaaba ku khaldantiin baarlamaankiiba xog baa lagu haystaa maxaa ka hor sheegay ani baarlamaankii waan xiday
شقان الله حري صدق ما المطبخ حدنا سيدا سواني يقول حرين هاي حود بان لو قفصري والله صوي عرري دات شعبا إلى ربي بان لقول لها سدمنا وحال سوء الرئي قول يروح حدبان أنا مدى سنين حدبان ذي حايا أيال سوء الرئي بقص حدبان ذي شعب كودي وميت كيسي ذكي متري وميت كودي يدي كودي يا الله كما السورة الرئيين بانو منين يا إلي كدل عضي مركا أمالين ما يني حدبان وحواك يتشري كران لكن أمرين ما يحتاج لبنان لصحة هنا يا عين. واتها. كهوي يقول لي واردني. واردني بالي. ما كرجلته. فرسي. هذا يعني حلف كواي. حراسات كانوا كقرن تاعي. وحوي مركا هالكاس هدي لما راي سوكي. موشين كده تيجي سوحري هاي ملام. وح مركا لكنه لما دي بدون يكحجين ك. وخلط. وحلو دي بحوجيها شكرا يا جراح. حوجيها أيام مركا هو بيجي إنه إنه صحي هاي. وأنا لك هالشراء أقسمها شروع ذا يقولها هي جد ذا الشروع ذا يقولها هذا أنت على مركة وارك توح صحة ساس أي جزء جد مركة جدونك لكن ما واحد أنت لصاق قراء حكومة الصاق قرتو على قفك من ذا أما حد الآن شيء يعني يوصل ديتو وترى الناس على قاخير واتع بحكي ما وصل لابنا يا بل مركن عن سيو حلبان عبد القني فارح محمود وحكم ده حلبان هذه سوا بابولي موشنكي حلكة لقاقة قاضي إن واد ما قشة لو بدارد حلي هاي حلبان حتى مش ميسن جوجينو والنسو أروري حكي الجواب سمي ده بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما يعيو علي هذا حلبان عبد القني فارح باشاني عشان إذا حناها حلبان هذا قولها وتفيلا دولة بوتلان وحن قريا موشين في لياك اللي قدوميها برلمان ك قدومي هو برلمان كبوتلان إنه هم يكون صريحاً في فشل عيساً وفصلنا تصور كبوتلان يحرسات كبوتلان مركي موشين كلكيني موشين كوحلو اللي بحقيها برلمان كبوتلان كبعض الحقيقة وحوكوري شيء قدومي كحقيقة كوالة برلمان ك فلمرك أمر له بدأ يلوسوا عليه إن حقيه أو خبيه ضد كان موشين كصوف هي حي إن يهين إن يشودان قابطة أين فضيان حقيه هو حادري قف قف موشينك بس أفرتني أفرت قف موشين كنتي قف لما يجي صوت حب على الشيء وأنا لوج عن تاعي مركي له بصي إن فضيان فمنه موشين ككلامي بدنيا هي مرك واحد الجليه عض وحنا فدي لحن إيوه صدق حمود لما كان وحى منتقلنا عدي أفرتن إيو فقال كنت أنا يصدق من وضع فدي أنا لاني أفرتن إيو فقال وضع أنا لقو عدي موشين كنا سيدا سأيوكو عن صحي لكن وحال لكو يستا عبد الغني وعبد الغني وحال لكو يستا عبد الغني إن آد موشين كان هبين قد عرا آد باوشين قرتين لكتين شرعيق حقوق غرية إن هبين قد عرا لصور ضد مقعيد لصور موشين لكن حقوق غرية وعرت ولا العاديات كأجمع العلم يا سلاش وافق على ودي موشين كعرت بدوني له غير برلمان كبت له نحيل كلا يقع ما هين تاريخ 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 عبد الغني وما تسنت هاي سلاش كجواب تاريخ تاريخ ليش كذا ولا لو أنا بينهم كخصي موشين كعكوري وبدوني سعيد نحيل كلا يقع لي هبين يا أيو داعي عبد الحكيم وهو حصل يقف في لبلا قاعد مدو تاجي سلاريم بالسؤال هذا بقول يصير هنا عبد الحكيم وهو تن هذا كجواب مركب مده هذا كجواب مركب جانته وتكتي مركب موشين هذا سوى واحد كبله ما صعبه واحد كبله كده عن صعبه لكن هذا حلال هاي هبين تسكت أفتان ما لين تمحد أبوه ويسين أوكي ويسين لأن حلال ما لين بالقطاي ولا موشينكو هبين كوال سوق يا وانا الأوروبي لكن واحد سوسة الموشينك الدنيا برلمان كهري بنت لكن ك مدبرن هذا يسوس علي sababtoo qodobadii lagu eedeeyay oo ay ka mid ahaayeen inuu matqaan xubinta baarlamaanka ee landeeyay keenay waxa uu tagay gudiga shuruucda ee matqaan ee baarlamaanka waxa uu tagay gudiga amniga waxa loo sheegay in ciidamadan meesha ku xareysan oo ciidan beeladka oo taa oo iman doona taa oo iman doona dhinaca taa oo iman doona laakiin waxaan ku diinayaa xawayaan xataa maadan ka doodin markaad keenteen mooshinkii sida hadda aad sheegaysay gacan ma taagteen waa lagu kala tagay maxaa keenaya marka in mooshin la keeno aan laga doodin qofkii la ilaaliyay xisbiga baarlamaanka oo golaha dambe isku raacsana mooshinka lagama doodo ee waxa qofka la weydiiyay inuu yahay qofkii saxda ah ee labaankii saxda ahaa
موشيكان صوت وراغ دلا صحيح صح ما تهي صح ما مركا هو واحد صوت واحد صوت والله حاضرية مركا فكو وطولنا قاعدة اللوتا كبالينا موشيكا عياب بلا ما وحنا وكو بلا ما حبقى عن تاقة وان قرصيري عين قفل باي صوغة صور كيسية مغال كيسية تاقية عياب اللوغة عن تاقة مركا وانا ويقع ناسيلا موشينا دا الله كانوا يسيلا قدوميها اللوه دا وات عبد غني عبد غني مركا مركا هو وحوها مركا برنامج ابابولن ولا قصر شقيه سمع دود وعده مركز برنامج كان ما هين برنامج ابابولن اي وروها برنامج غولها وكيلده اي دولده بوتلان اي واركين غدوميي هوري اي بارلمانكا انو خيل غودشريسي لو ماغعاوي او خيلتي غودن واي وات ارينتا كاتشداي ايغا ايانا اسوغ يين من اهين موشي لغا سو ابابولن ميلها ومريا غدوميي هو هادو غان توغالين اي حكومتي او خيريه وات موشين اسوغو او هانا واي كرسيسي sheerka aha ee loo doortay xilibanada inuu hoggaamiyo inta kaliya ayaana gudoomiyaha lagu sameeyay oo hoggaamintii kaliya ayaa laga wareejiyay laakiin xubintiisii baarlamaanka iyo xasaanadiisii sida aan ognahay gudoomiyuhu wali waa leeyahay walaal waa tahay doodas waa gali doonaa laakiin hal mar aan fursada siiyo Cabdixakiin ee dhoba daareed Cabdixakiin hawshaadii ba gudoomiyaha leeyahay ee horta aad baan u soo dhawaynayaa xilibanka doodda ku jira وحنا كلام هاد عيني يا قابك نظامك الحش عشان بكا صاحب كي وتشيري وحيلة سؤالي عرفت لك قرت تعمها دلكم نظام بولي يعني نظام كاس أنا ولا سمرة وهذي وحش عيد يهين أما نقنيان وعرفت صاحب كي وحقي لي وعرفنا هاد عيني يا إني هذي نبي وحش هذا بولين وقري وحكرا وقري وحينا المحشر عدراء إن أنا لقدوا لين ماشين كانوا وقرا وريبا صاحب كي صبر عن حركة يسرعوا الدار خور هاي واحد اللي عنده قصدة هاي وحو يرجع عندهم بعد التاجة وحو كرا أو ينكرى إن هذا عند ماذا لفت جدا أي دعان ويركا وقص سوق عربي أو يري ملشية ديرت بعد ويري aniga ma leeyahay dareen ma maahan ciidan dawladeed buu ahaa ciidan kiraalada ahaa oo fadhigii hore ilaalinayay isaga ninka hadda hadlayay buu ahaa xildhibaanka en taana uu qiray wuxuu qiray weerarkii wuxuu qiray in waxa habeenimo la abaabulay oo weerarka yaraab ku habeenimo dhicaan wuxuu qiray inaan laga doonin waa tahay marka waxaan xusuusinayaa qofku waxa uu rabaa markuu doodayo inuu sharciyada yaqaano oo ku hadlo ku doodo qofka laba baa waa tahay dhobadaar uu ku jawaabi doona waliba midan ana ku diin doona xeerosaadka qodobka tobnaad ee xeerosaadka ayay aniga igu qoran tahay aniga iyo gudoonka waxaan xilka ku hayi karo waa tahay waxa dooda keentay waan ku siin doonaa fursada oo markan xilibaan Cabdiqani Faarax Maxamuud eedda dhinacaaga u badatay xataa wax lagu eedeeyay in aad mooshin soo abaabushin iyadoo mid u yaal oo aanan la aasin walaal horta waa gudoomiyaha doodiisa waan maqlayaa waxaan horta leeyahay xeerosaadka iyo qodobka number 10 ee xeerosaadka oo gudoomiyaha ku doodayo dalku wuxuu leeyahay institution madax banaan oo kala madax banaan hadii uu wax dacwada ka qabo xilkii laga qaaday inaan loo marin procedure sax ah ama wada sax la qaadin waa u dacwoon kara maxkamadaha u furan anigu marka waxaan la lahayn intaan xingalool tagaysid halka aad tagaysid dalka maxkamadiisa waa furan waliba uu ka xingalool soo Puntland kama tirsana xingalool magaalo kale xilibaanka anigu horta taas ma qor kale mid xingalool magaalo kale miya xilibaan xingalool magaalo kale miya su'aasha ka jawaab marka hore xingalool magaalo kale miya baarlamaanka u kala waa 49 xilibaan ah ayaa u arki waayay gudoomiyuhu markan inuu san jeer garayn kari baarlamaanka Puntland okay maxaa ku eedeysan marka maxaa ku eedeysan bal koowi laba noo sheeg waxaad ku eedeynaysaa sheeg ee la sameeyeen gudoomiye baarlamaan oo arkaan inuu jeer garayn karo waa ikhtiyaarka xilibanada iyo golaha wakiilada ee baarlamaanku ay gaareen maaha wax meel kale loo saaray sida hadda walaalkay uu sheegay inuu gudoomiyuhu xamar aaday iyo in xukuumadda iyo mataqaana iyo wasiirada iyo madaxweynuhu ay ka goosteen xiriirkii iyo calaamadkii federaalka waxa weeye anagu waxaan Puntland waxa ka dhisan sanad saddex institution oo kala madax bannaan oo iscontrola madaxweynuhu wuxuu madax ka yahay golaha fulinta waxa jira anagu waxaan hay golaha sharci dejinta hadday xiriirka kala goostaan golaha fulinta ee mataqaana u xilsaaran arrimaha federaalka intii ay dimuqraatiyadda siyaasadda federaalka hadda waa shaqadoodii laakiin shaqadani ma ahayn shaqo ay leedahay Muqdisho
oo ma taqaan tagitaanka gudoomiyaha baarlamaanka uu tagay muqdisho iyo shaqo ku xiran sida walaalta u sheegay ma ahayn waa tahay waad mahadsan tahay cabdiqani marka si kooban xilligan qofkii hogaamin lahaa baarlamaanka puntland baan u arkay inuu noqon waayo waa tahay marka ayaan xilka uga qaadnay gudoomiye cusubna ku doornay dood kale oo meesha hadda ma taqaan meel kale loo saaro walaalna ma jirto waa tahay marka doodaada cabdiqani cabdiqani barnaamijka dooda waa lagala qayb galayaa marka dabcan fadlan ra'yigaaga dhiibo jawaabta su-aasha lagu weydiinana dhegayso marka hadalkaaga wax kusoo koobtay rabitaankeennaan kaga qaadnay ee dood badan maysan jirin aan siiya markan dhoobadaareed xildhibaanadii shalay kusoo doortay haddaysan ku rabin inay kula shaqeeyaan oo xilka ay kaa qaadeen maxaa ugu dhegantah okay waan ogolahay xildhibaanadeedu xilka hore aan u sheegay oo b b c ugu sheegay hadday xildhibaanadeeda ka timaado inay yidhahdaan gudoomiye nama hogaamin kartid ama jeerka fadhigaan kasoo degayaa hore aan u sheegay laakiin waxani ma ahayn wax xildhibaana soo abaabuleen waana kuu sheegaya horta saaxiibkay su-aashaad weydisay kamuu jawaabin xingalool miyaanay puntland ka mid ahayn waa su-aal aan weydiinayo wuxuu yidhi xingalool buaaday horta taasiuu furanyaa cabdiqani uu ka jawaabi karaa waan siino cabdiqani soddon sekond baan ku siinayna ka jawaab mida hadday intaadi haddii xingalool laga saaray puntland waa meesheeda horena waan u tegi jiray balan baan tegay xingalool keliya ma tegin xingalool baan tegay dahar baan tegay dhul badan baan tegay taas waa mid ta labaad oo aan u sheegayaa saaxiibkay waxay tahay waxaa jira brocedure iyo nidaam aniga qodobka tobnaad ilaa iyo hadda saaxiibkeen inuuma sheegin hal farqad oo uu adilaystay oo ama dastuur ah amba ah heer hoosaad markaan idinku noqdo dastuurku si mujmala buu uga warramaa gudoomiyaha isagu ma qeexo laakiin wuxuu qeexaa xubnaha waxay xilka ku waayi karaan laakiin waxa si cad u qeexaya heer hoosaadka golaha qodobkiisa tobnaad waana idiin dulmarayaa waxay wartiisii wuxuu qodobka tobnaad xarafka ba waa geeri kow ta waa istiqlaalo qoraal ah oo uu soo gudbiyo gudoomiyuhu lagana goluhuna uu ka aqbalo laba may jirin sha waa maqnaansho cudurdaar la-aana shan iyo afartan cisho oo cudurdaar la-aana inuu ka maqan yahay dalka ama golahaba ha kuxadgudub shareecada islaamka dastuurka xeeroosaadka iyo shuruucda kale ee dalka u taallan ma jirto ha xilgudasho la-aan joogto ah sida dhimirkiisa oo waxu dhimmaan oo uu markaa xilkaasi aa ku gudan kari waayo waa farqada koowaad intaasi oo afarta waintaa way nagu filan tahay gudoomiye intaa way nagu filan tahay ba farqada eeg ikaa farqada labaad markaas marka ay dhammaatay muddada xilhayntiisa farqada saddexaad xukun kama dambays ah oo ay ku riday maxkamad awood ulihii uuna ku mutaysan karo ciqaab intaas buu horta gudoonku ku waayi karaa xilka waa tahay laakiin waxaa lagu eedeynayaa inaad curyaamisay howlihii dowladda puntland oo shaqada ay socon laadahay marka ma keligaa lagu sugaya marka fadhinaya okay waa ka jawaabaya waa lagu eedayn karaa waxaa makhaanti iiga ah golahaygu makhaanti buu ka yahay golayaasha kaleo dowladduna makhaanti bay iga yihiin maaha qof iyo laba waxaan ka hadlayaa shacabka puntland oo aan matelay oo aan u shaqaynayay oo shaqadeeda ku qanacsanaa oo aad ka dareemi kartaan social mediaha iyo qaabka wax uga socdaan iyo siday dadkaasi u dhibsadeen iyo dhibaatoha dhacayna markhaanti bay iiga yihiin ama shaqadiida gudan kari waayo laakiin xildhibaanadii shacabka ay soo doorteen baa ku yidhi annaga kuma rabno ee ka bax meesha xukuumaddu waxay igu daba joogtaa inaan idi sharciyadda dadka ha lagu dhaqmo intaa keliya weeye dabadeetana ay isticmaashay qayb ka mida golaha waxna soo dhoobdhoobtay taas weeye waxaan kaloo ka saxayaa saaxiibkayga cabdulqaadir ee codka siisay iyo saaxiibka kale oo xildhibaanka ah may joojin xukuumaddu wada shaqayntii muqdisho anigu marka aan tegaya haddaa tilmaamaysay waxaa joogay wasiirka waxbarashada oo shaqa u joogay oo puntland waxaa joogay wasiir dowlaha waxbarashada waxaa joogay agaasimaha guudan waxbarashada waxaa joogay wasiirka howlaha guud waxaa ka yimi markaa wasiiro kaloo tiro badan loo ka amnigu ka mid yahay oo kan booliska jalanku ka mid yahay wax wada shaqayna oo joogsatay oo puntland ku dhawaaqday ma jirin waa tahay dhoobadaareed waad ogeyd soo ma ahan dhoobadaareed in hawshan ay soo socoto waad ogeyd soo ma ahan mar haddii aad lagugu eedeey
dhobo dhobo mar waata waata dhobo marka mar hadii waxa lagu eedeeyay sidoo kale waata wax yar halkaan su'aal iga jawaab marka hore su'aashan iga jawaab waxa lagu eedeeyay in ciidamo aad keentay xaruntii baarlamaanka sidaas daraaddeedna baarlamaanka aad doonaysay inuu ku afduubnaado waxaad rabtid inay ka socdaan waxaadan doonay inay bannaanka noqdaan marka haddii hawshaada halkaa geeyeyso ma waa ka jawaabayaa ciidan dan maleeshiya deereeda ma keenin horaan kugu sheegay saaxiibka halkaa kaan ka hadlayay oo doodday gulo jira ciidankii markii hore ilaalinayay baa ilaalinayay waxayna u qaybsamayeen laba qaybood kow ciidan madaxtooyada ah oo hal gaari ah oo aan madaxweyne ku-xigeenka ka codsanay inuuna siiyo tiriirkii hore oo madaxweynuhu isagoo maqan intaanu imana aan ka codsanay oo na ilaalinayay baanu tiriirkii dambena ka codsanay oo noo joogay gaadhiga labaad iyo ilaalada saarayna waxay ahayd ilaaladaydii aniga khaaska ahayd maadaama goluhu furmayo oo laysugu imanayo uu ka culays badan yahay mararka aan goluhu furayn dadka joogay oo laleeyahay waa maleeshiyadeereed waa dadkaas waxa weeye waa wax la yaab ah taasaa la yaab karaa ilaaladii golaha wakiilada in la yidhaahdo waa maleeshiyadeereed ansiya markan cabdiqani faarax maxamuud si kooban waan dhegaysanaya khudbadii guddoomiyaha guddoomiyuhu sida uu sheegay qodobada adiguba alaqaso lagu soo eedeeyey horta afduub ayuu golaha baarlamaanka ku qabsaday baabuurta madaxtooyada ka timid iyo ciidankaas waa ciidan dowladeed istifo sharciyay ku joogi jireen laakiin ciidan kale oo luga oo ciidan beeleeda oo isagu ka keenay meel ka baxsan mataqaanaa ciidamadan kale oo aan sharciyaysnayn ayuu keenay qodobka labaad guddoomiyaha waxa lagu kale lagu soo eedeeyey inuu galay mataqaanaa musuqmaasuq ku salaysan hantidii u taallay mataqaanaa baarlamaanka qodobka lagu soo eediyay waa inuu si takrifala u isticmaalay qodobka saddexaad guddoomiyaha waraysi b b sidu iyo v o da madaxtaa ka qaaday maqaana waxa uu ka sheegay in kicin bulsho oo ah in mataqaanaa saddex qaybood loo kala qaato mataqaanaa awoodda puntland oo qola ay ka buusatay qoladii kenya lagu dulmiyay taasi waxay ahayd guddoomiyihii dhammaa ee puntland oo ahayd hay-addii sharcdii ninkii xukumay ayaa wuxuu ku baaqay mataqaana kicin abaabul beelo iska horkeen waataka puntland inuu isagu horseedo cabdiqani marka maxaahadda u maray aad maqlaysay wareysiyadiisa marka aad dhegaysatiwuxuu ka hadlayaa dadka reer puntland inay tashadaan wuxuu ka hadlayaa dadka reer puntland inay tashadaan inay shir isugu yimaadaan jiritaanka puntland in laga hadlo isagoo abaabul ku jira kicin iska horkeed bulsho ayuu haddana wuxuu sheeganaya inuu yahay guddoomiyasagaa kuu jawaabay ku salaysan guddoomiyuhu waa midda uusan isagu isaga warqabin wixii hore uu sameeyey waxa maanta uu ka hadlayo waata cabdiqani khadku ku jira wuu kuu jawaabi doonaa cabdiqani si kooban hadduu guddoomiyaha soo qaaday in nidaam saddex qayboodda lagu qaybsaday puntland maxaa khalad ay leedahay soo sida ay wax u dhaceen maahan middaas waa mid midda xigta idinka laftigiin waxaa idinku eedeenaya inaad lacag soo qaadateen oo aad sidaa ku rideen dhoobadaareed marka laftigiinreer puntland saddex goobiyeed keliya puntland ma degana waad ogtiina puntland goobiye badan oo isu tegay oo wax isku darsaday weeye saddex buu ka soo qaatay waxa uu mataqaana ku sameeyey dad kale ka dhigay minority inay yihiin annagu ma ogin kamana warqabna puntland wa leeyahay xor ah xalaal oo dastuurka iyo dowladnoodu ay ka dhaxaysa aan ognahay guddoomiyaha bal waxaa weydiisaa saddexda qolo wax qaybsaday dadka laga dhigay bal marka ku maqlay asaa ku jawaabaya haya dhobadaared saaxiibkay horta waxaan ka codsanayaa ilaa iyo hadda wuxuu wadaa waxa weeye waa qalbajeex baan arkaa wax sharciyada ma isticmaalin aniga waxaan taaganahaa sharciyad baan ku kala baxaynaa qodobka labaad oo uu leeyahay awood qaysiga anigu qabaa-il ma sheegin waxaan awood qaysi ayaa saddexda kursi ku sareysan yihiin oo puntland lagu sarreeya waana saxadeedaan ku celinaya tan uu ka hadlay oo ah hanti buu lunsaday xaasha lilaahi wuu iceebaynayaa waxa weeye waxna kama jiraan waxaana fiican dadka dhegihii siyaasiisu inay ismaqlayaan xoogayaha joogtada ee haddeer u jooga weydii haddii $10 ama $1 oo baruu leeyahay la yidhaahdo guddoomiyaha lunsaday waxaad aaray wixii halkaa ka dhacay anaa dharada saaranaya waataqofku waxa fiican inuu ku hadliyo inuu garanayo ama ogyahay waxaan leeyahay saaxiibkay marka sharciyadda waruma haysid xeer hoosaadka iyo dastuurka dib ugu noqo dalku nidaam buu leeyahay karjajac maaha aniga haddaan khalad galo xataa cidda igu qabanaysa haddaan xeer hoosaadka jabiyay golaha maana xukuumadda waa baarlamaanka guddiyaha shaqadaa iska leh iyagaa igu soo eedaynaya iyagaa igu qabsanaya waxaa soo haray mooshinka mooshinku
وعلى يرادان حيلة تتعبك مع أهلين كي الله تبا موشنك بروسيجر ديلي يوان شاني رغيها اللور ديلا وحوغي فيها بدونك كدبا بدونك وحيمركا كولي تشيانا قا سماح الشروع دا يقلها هي ضد الشروع دا إنه هو فقطني هاي دستور كي حيروسات كي كيانا حديث مغلبا كيخدو مركا أيالا كيانا وأنا اللي قدو دا ما أصاحي كي سوء شيلي ينجعل يسكتا دوح العادرين واتا إن لو بدار دو حد دور جير كوعي لسي إن صاحي مركو عليهاي صاحي لينا نسعاين إسنا عن كرفين أنا دو عنكو على اللي يواشر واتا وفرينتا دو وي قارتي لو بدار دو مركا سواشن كود اللي بان عاصر اللبان أو قدومي أوها أو قدومي كورتي واجي هون أنا هو أنا قفتي هو رأي قدومي هو لأن يكسر أبكي في حتى أبكي أنا مخيق أبني واتها أنا هو كوية دلي في مرادة أنا أبو كوية دلي هي اللبان هذا العجل الوصول على دولة اللبان هذا دي قولها والحكومتي مرادة حتى أبو يشافين قدومي هو رأي فارلمان كوساسا ليه واتها كوبانا يشافين وحبالقضي الليش اللي يعطي اللي هو ببلغي يالان هذه قدومي وعرينتا وحكاقة والدعوات كخبا غيرا يعيني سنشرين وحرر المحكمة إنه أوطده تشكوك بطلاني حراسات كان لطده عرينتا أنا يصول سفريه لكن يدو قرالة وقيميسا وبرلمان خصوصة هذا واحد لقاء قدومك أخي ما هو حانو تشافي كلاسوا بحي واتا عبدغني واتا عبدغني وما تسنت هاي عبدحكينو وحلو إذين يا إن أد واحد ليذا وحان هاي قدوميه برلمان كاي حقه هاي بنشلان هذانا واحد كده ما نلا الحين قالوا لي ملاس. دي مرة الحين قالوا هذا هذي بنشلان قوم ويجي ملاها كده ما هو هاي هذي بنشلان ملك بحسن غران ما في شيء جن بأربعين يوم يا لكن هذي بنشلان غران يبنشلان دور ترى خلاص حلو اللي يجي هالك على بنتي كرو. أنا كنت قرنت إيمان وبين. برلمان كنت قديم هاي جرو ومحجرو وش غير هذا. قبل كمرات أو حوالي أنا يقول واحد كل سيف الشرعية سيف الشرعية أم بعنا حلك كواي كرا واحد دي أي نبطة أي إني جام تشرو دستور أي حراسة نت شيران هاي ذا كلام ملح بنان هنا أي كلام وعديت شتو حبي سي قانون الغابة أي نقطة أي وحيارها شبه هذين يبوي كبح حيصان ناشا وحنا الشيقية لكن أنا أقول لي ولي سيستم تيبا كتيرا كمبح من وحن كوها اللي وحنا السرعية واتا قروا ما كشا قيسي دا سيستم نظام نظام كدا كجرس قروا ما كشا قيسي قروا ما تمدد وكشا قيسي قروا وان إمانا يا ومغانا بيدي وانا إمانا يا وانا كبح كرا نير كرنا واتي كرا تنان جوغانا ومغانا بيدي فان هبدا كيني نوابران ومغانا بيدي دهار واتي وح مشكلة لو كلام متشي حمر بان تيكرا دقائق قليلة أنا على دستور حراسات يقيد يانا متشيان دقائق قديمية ومحدود وملحوين وخفف حقالنا يا ملا يكون قرنتها قرن مايو واتي مركو وحنوشك تا وخلاف ك واحد يكدح يا ذيك يا ملحوينها ذيك يا ملحوينها واحد يكدح يا محيطها واحد تكون ستان محيطها واحد ذيك يا ملحوينها يسكون ستان محيطها وإذا كدح madaxweynaha ayaanu waxaan isku haystaa golahaayay baarlamaanka oo aan leeyahay golaha kan waa institution madax banaan anaana gudoomiye u ah wuxuuna ku shaqeeyaa shuruuc waxaanu dhaxaysay shuruuc golahaaga koow kaygan ku ekaanaya wixii wada shaqeynana ween wada shaqeynayna mana jirto hal shay oo wada shaqeyn waxaan dhinay 10kii bilood ee aan hoggaaminayay hal shay ama hal waqt oo golaha ku xandhigantay madaxweynaha laftigiisa la weydiiyo كلية وحنا سكوينا حكومة دا حكومة دا تجين أنا من غيري برمان كان عدد كان مثل أنا قاعد عدد كإدين طاقي أو إدين شقاري مي في ذا الأصل كذا وحنا نقرأ حساب طلعنا وحنا يعني إدين دين مي وإنت كلية أنت عن سكها يسمى وهاي حكومة دا ومدحينه قال إنه أي جري سوا بهاي لكن ضد وات ضد أمريكا إن أد هل دين عكقب قادني يسي أو أد كشف القادني يسي محتك الجوابيس أو أكبر حسن بنتله ضد أه إن أتكشف القادم يصير مالك بحسن بنتلان ما حد كذا جواب يسأ شغلنا يسأ كو استكت ما تشوف وحنا كذا جواب يا ما تشوف قال حمر بوت اللي جنب ماها دستور كنا قم قرر حراسات كنا قم قرر وأنا قرر ما بدي الصومارية وأنا أهدافي بنتلان مداديري نبدي كواد مركي اللي بيسوي اللي بده يسوي حياة إلا ضانه oo ay ugu raadiyo dawlad Soomaaliyeed oo minnimadii qaranimada Soomaaliyeed oo ageyda dib u soo taagtay waa mabaadiidii koowaad ee Puntland
حرب دانتي كلا ودروب صومالي لكن وحل يذكر سن كلا حبي أي تطب بربورين بطلان أم بربورين أي أما هجر دانا أم هجر دانيني أما الله شيء ولا يا رمان كاسو هل كل قوي وقتها أنا جل يذكر سن كلا لكن حرب دا تكتل دورب الصومالي يضع وتكتل وقت كستو عقلي اللي هو قرن كلا وطيب بطلان ديانو مولين سمرديك كلو غيني iyo Soomaaliyo dul baan oo aan dadii lagu dhisay Soomaaliyo kaaniga waamara waa meel aan ogeyn maadeen madaw la yeeso shaday waan ka maqraa markaa waxa weeye waa tahay aan waa kugu soo laaban doona dhobadaarada kugu soo laaban doona xiliban Cabdiqani aan siiyo markan xiliban Cabdiqani dooda waad maqashaa een intii aad u kala dabqaadi lahaydeen gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Puntland inaad hal mar la soo boodaan inaad xil qaadaan wanaag meedna tahay anigu ma ogi meel gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ay khilaaf ku dhaxmareen maana ogeyn anagu waxaanu ahayn golaha sharci dejinta ee Puntland anaga oo aragnay gudoomiyuhu inuu gudoomiyaha sheer garan karin xilkan anaga awl saarnay haddana anaga xilki ka qaadnay qodobkaas aan uga jawaabayaa gudoomiyuhu hadda wuxuu wali inkiraya oo ku sii cadiyaa isagoo dastuurkii waliba sheeganaya in ay jiraan mataqaana golayaal iyo mataqaana golayaashii dawladda oo leh haday jiraan xukuumado iyo waan kalaya wad u jeeda waa qodob kale oo dastuur jabina oo uu ku inkiraayo mataqaana xukuumadii iyo mataqaana hay'adii kale kala madaxa banaana ee jiray ma jiro wax khilaaf ah oo anagu aan soo nahay oo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha u dhaxaya ma jirto wax madaxweynuhu ku fursad uu ku ahaa baarlamaanka Puntland inta soo dhex galo in madaxweynuhu gudoomiyaha xilka laga qaado iyaga a gartay baarlamaanku inuusan xildhibaanku uusan mataqaana gudoomiyuhu hore uusan jeer garayn karin inta in ka badan golaha baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanka xildhibaan Cabdixakiim intaadan baaqadirin Cabdiqani intaadan baaqadirin hal su'aal aan kuweydiiyey kala fadhiga haddii wax dooda oo dacwada oo ka qaaro habka loo maray xilka qaadista waxaan ka codsan lahaa Cabdixakiim walaalkay waa tahay mataqaana hay'adaha madaxa banaan ee dawladda ee loogu talagalay inuu ka dacwoodo waa tahay aan ii kaadi marka Cabdiqani ii kaadi Cabdiqani ii kaadi waxa Cabdiqani ka soo hadlo in garool waa Puntland laakiin hay'adaha ka dacwoon lahaa oo xukuumadda oo ahaa mataqaana maxkamadihii oo cadaaladda ee dawladda ka furay waa tahay Cabdiqani marka aan ku diiye adoo dhageysanaya fadlan madax baarlamaankii xilka ninka aad ka qaadeen oo dhoba daareed baa khadka ku jiray wuxuu sheegay in khilaaf uu dhexeeyay isagii madaxweynaha adigii waa diidan tahay adiga ma baarlamaan baa tahay oo xildhibaan baa tahay misaafayeenkii oo xataa xukuumadda anigu waxaan ka hadlayaa golaha baarlamaanka ma ogi golaha iyaga baarlamaanka iyo waxa u dhexeeya gudoomiyaha ayaa isagaa sheegtay abtiisuu ka sheegay isagaa waxaa la ragaa qodobada u dhexeeya inuu cadeeyo laakiin annagu wax u dhexeeya ma ogin gudoomiyaha iyaga iyo annagaba wax noo dhexaysaa gudoomiyaha iyagii markii aanu aragnay inuusan jeer garayn karin baarlamaanka isku wadi karin mas-uuliyaddii wadareedka aan u dooranay inuusan wadi karin mas-uuliyad wadareed baan uga qaadnay konton iyo saddex xildhibaan oo sharci dejinta Puntland marka afartan iyo sagaal isku raacdo oo ay soo harta afar qof oo ka aamusay xataa qof u dooday inuusan jirin waad garanaysaa in mas-uuliyaddiisii uu ahaa ku lid garin lahaa baarlamaanka isagu u lumiyey iyo kalsoonidii ee golaha shacabka marka yuusan meel kale tagin oo gacan togaalayn shaqo kale uusan lahayn uusan gelin waxaa laga rabaa xildhibaanku inuu ku soo laabto kalfadhiga haddii uu dacwad ka qabana uu xeeraali maxkamadda iyo xeeraalinta u dacwoodo sifadii looga qaaday hadduu u arko markaa ay sifo khaldare tahay laakiin waxaan dirayaa oo aan caddaynayaa in loo maray sifo sharciya loo digay intii xataa mooshinka aan habeenkii la keenay saddex maalmood oo ka horreysa xafiiskiisa xildhibaanadu inay ku qulqulayeen oo looga digayay waxaan gacanta ku hayay inay tahay wax khaldan oo ahayd ciidamada deegaankan oo meesha ka saaro oo ahayd inuu baarlamaanka soo dhex fariisto oo si cadaalada u maamulo qodobada lagu soo eeday xildhibaan Cabdiqani ha noocelin dibaha noocelin wixii lagu soo eeday waan ka soo tagnay qaybihii dambaan maraynaa fadlan jawaabaha ka soo koob si kooban aan ku weydiiyo gudoomiyaha yimaada siduu ku shaqaynaya mar haddaad leedahay ninkan uu shaqayn waayeyo annagana ku qancin waan ka turna meesha siduu ku shaqayn doonaa gudoomiyaha hadda yimid si kooban gudoomiyuhu hadda wuxuu ku shaqayn karaa isagoo xulin baarlamaan uu imaan karaa hadda gudoomiyahan may waxaan ka hadlayaa gudoomiyaha aad doorateen waxaan ka hadlayaa gudoomiyaha hadda aad doorateen siduu ku shaqayn karaa mar haddaad leedahay dhoba daareed annagaa go'aansanay qaabkiisaan fahmi weyn waan tuurnay kanna soo ma tuuraysaan berri gudoomiyahan cusub waxa uu ku yimid waa ogeyd rabitaanka golaha shacabku ku yimid waa tahay waxa uu ka jawaabtay aan siiya markan ma bixin
gudoomiye baarlamaan oo lagu doorto waxaana dadku ay 9kii bilood oo gudoomiyahan uu dhex fadhiyey mataqana gudoomiyahan dooranay mas-uuliyad isku wad waa mahadsan tahay waan kugu soo laaban doonaa cabdiqaadir raqanaan si cabdiqaadir raqane dooda aragta halkii ka degatay iyo sida la isugu qabsanay dhinaca dowladdii xukuumaddii baarlamaankii waa la kala safan yahay marka in la kala safnaado maxaa lagu gaari karaa wax aan burbur ka ahayn iyo khilaaf iyo puntland oo burburta oo gobol u kala baxda oo laga faa'iidaysto oo argagixisada buuraha taagan ay ka faa'iidaystaan nimanka daacish la baxay kuwan kale al-shabaabka ah iyadoo degaamo iyo beelo u kala baxdo unbay keenaysaa arrinta hadda ninkan cabdiqani xildhibaan waa maqal hayaa iyo gudoomiyihiiba hore ah waxaan leeyahay waxa weeyaan war anugu cabdiqani caga yarow haddaad igu yeedhay ka faalood arrimaha geeska afrika iyo soomaaliya puntland waa la galay waa lagu jiraa waddankeeni dhannaaba soomaaliya lagu jiraa waddamo khaliijka oo sidaad madaxweynaha isla arkaysay ulahaa khaliijka faragelin ugu haya ayaa ku jira waxaa ku jira wadamo kaloo shidaal iyo shirkado kale ah puntland waxa weeye hooyada federaalka aabaha federaalka dowladda federaalka soomaaliyeedna ayadaa qayb ku lahayd iyo dhismaheedii iyo dhaqaalihii ku bixisayba